ciidamo e e ka tirsan kuwa milatariga somalilan ayaa fashiliyey kana hortegay fallid ku ammaanka oo kooxa kamida kuwa gacansaar kalele huwanto ay ka abaabulayeen gudaha magaalada barco ee gobolka togdheer ciidamo ka tirsan kuwa soomajeystayaasha ah ee somalilan oo isugu jira kuwo milatariga iyo booliska ayaana si weyn u fashiliyey qorshe muddo lasoo maleegayay oo la filayay in laga bilaabo gudaha magaalada burco ee gobolka togdheera waxaana qorshahaas laga soo maalgeliyey dhanka dowladda soomaaliya iyadoo la rumaysan yahay in arimahan si weyn ay uga shaqaynayso dowladda xamar kooxahan oo ah ciidamo la abaabulay oo loo ekeysiiyey ama loo bixiyey magaca qabiil ayaa waxaa hogaaminaya ninka logu magacaabo ofwareen oo si rasmiya u diyaarinayay in dagaal iyo qalqal uu ka bilaabo gudaha magaalada burco kooxahan huwantaa gacansaarka la le ayaa waxay ku magac marayaan kuna meel marayaan lana baxeen magaca beelweynta garxajiis ee reer somalilan waxaanaay si rasmiya u sheegayaan inay u doonayaan waxbeelweynta garxajiisa balse marka la fiiriyo dhaqamadooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan waxay u muuqdaan arrimahan kuwo marnaba aan suuro geli karin tallaabooyinkooduna ay yihiin kuwo u baahan qorshayaashooda in si gaar ah looga fakaro somaalilan waxay qaadaysaa tallaaboba tallaabada ay ka muhiimsan tahay iyadoo meel marinaysaa qorshaba midka uu ka sii halista badan yahay si loo badbaadiyo bulshada meeshana looga saaro kooxaha huwanta iyo kuwa gacan saar kale leh ninkan lagu magacaabo wof wareen iyo kooxa kale oo la mid ah ayaa si weyn u danaynayaa in dhibaato ay ka abuuraan gudaha somalilan waxayna uarkaan in dhibaatadaas ay ku heli karaan dhaqaale iyo lacaga kala duwan dowladda soomaaliya ee fadhigeedu yahay xamar iyo si weyn uga qeyb qaadanaysa arintan waxaana soo baxaya xogo muhiima oo la xiriira qaabka loo abaabulay cidda dhaqaalaha gacanta ku haysa cidda hawsha fulinaysa iyo cidda miskaxda iskale haddaba dhuuxa wararka ayaa waxauu si weyn ugu kourgulay xaaladaha gaarka ah ee ka taagan gudaha somalilan iyo sidoo kale dhaqaalaha lagu <laughs> bixinayo sidii somalilan gudaheeda dhibaato looga abuuri lahaa xogahan waxayna oga soo baxay inay yihiin xargadaasan mid muqdisho ilaa iyo turkiga ilaa iyo laascaanood ilaa iyo burco waxaana xoguh a tibaaxayaan in ninkan lagu magacaabo wafwareen ee hadda dhibaatada abaabulaya si weyna saameyntiisu ay uga soo bilaabatay dhankaas iyo waddanka turkiga ayaamo lagu hayay gudaha waddankaasi turkiga ayaa waxaa si weyna uga faa-idaystay dhinacyo ka mid ah dowladda soomaaliya xargahan ayaa markau horreysa waxay ka bilaabanayaan magaalada muqdisho halka looga arrimiyo soomaaliya waxaana ay tegayaan dhankaas iyo turkiga halkaas waxaa hawshaa si weyn uga waday laba nin oo midkoodu hawsha u fara dhudhuubnaa kan kalena uu ahaa cidda la adeegsanayo hawshan waxaa si weyn ugu fara dhudhuubnaa ninka lagu magacaabo cabdulqaadir maxamed nuur oo loo yaqaano madaxan furan islamarkaana wasiirka gaashaandhigga ee soomaaliya ee xilligan waxaa sidoo kale qeyb ka ah hawshan islamarkaana sidoo kale fuliyaha howsha ahaa ninka lagu magacaabo jaamac caydiid oo la sheegay inuu ahaa safiirkii turkiga ee soomaaliya kaasoo si weyn u qaadanaya go-aanadaah iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimkaah ee dhinacyadan ay fulinayeen madaxana furan ninka lagu magacaabo wasiirka gaashaandhigka ku magacaaban waxa uu ahaa ninka hawshan ka keenaya dhanka xasan sheekh maxamuud iyo magaalada muqdisho isla markaana xargaha tixayay xiriirinayana ilaa iyo dhankaas iyo marka la fiiriyo turkiga caydiid oo ahaa safiirkii hore ee soomaaliya u qaabilsanaa waddanka turkiguna waxa uu si weyn uga shaqaynayay sidii oo fareenayo kooxaha la midka loo soo gacangelin lahaa hawshana qayb looga dhigi lahaa ninkan lagu magacaabo caydiid ayaa dhowaan waxaa uu tartamay madaxweyne ku-xigeenka puntland isagoo iska soo casilay safaaraddii turkiga waxaana uu kasoo jeedaa gobolka sool waxayna u arkayeen xubnaha ku sugan muqdisho inuu yahay nin fahmi karaa doqomada reer somalilan sidoo kalena dhex geli karaa dhaqaalana ku kala furfuri kara arintan ayaana dhinacyadu waxay ku sheegeen in lamahuraan ay tahay inay qaataan una meel mariyaan sida ugu habboon howlahooda kala duwan waxaana ninkan uu gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo wofwareena oo si rasmiya dhaqaalo kooban ugu gacangeliyey si bulshadiisa uu dab u suro xaydiid waxa uu sidoo kale ka mid ahaa xubnihii soomaaliya u qaabilsanaa rabshadihii ka dhacay dhanka gobolka sool magaalada laas caanood wixii ka dhacay ayaana si weyn uu ninkan qeyb uga ahaa markii dambana bulshadii uu barakixiyey dhibaateeyey hoogga iyo halaagga geliyey waxa uu masiirkooda ku bedashay in uu ka tartamo magaalada garowe oo weliba sicad loogu sheego inaysan jirin cid abaal uga haysaa wixii uu sameeyey dagaalkii uu galay dhibaatadii u abaabulay iyo dhallinyaradii uu laayay taasoo sicad puntland ay ugu sheegtay inaysan danaynin hogaamintiisa dagaalka dhibaatada qabqablanimada dilka dhaca boobka iyo barakicinta ku dhisan taasoo hadda uu waayey safiirkii soomaaliya ee turkiga iyo sidoo kale hogaaminta puntland ninkan ayaa gacanta kusoo dhigay ninka lagu magacaabo ofwareen waxaana si rasmiya dhaqaale ugu soo gacangeliyay ninkan waxa uu isku xiray of wareen iyo kooxaha huwanta waxaana wofureeninta badan oo huwanta ka dalbadaa inay weeraraan ciidamada somalilan isagoo u arkaya in qeyb ahaan uu ka faa-iideysan karo inta weeraradu ay socdaan xaaladan ayaa waxay ka dhigaysaa in si weyn looga fakaro marbaa mar ka dambeysa iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ee dulhoganaya waxaana tan ay ka dhigaysaa in la joogo waqhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay u qaadan lahaayeen dhammaanbaa tallaabooyinka go-aanada iyo qorshayaasha gaarka ee ay ka fakarayaan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa waxaa si weyn mas-uuliyiinta sirdoonka u qaabilsan ay ka war heleen dhibaato la abaabulayay ninka lagu magacaabo of wareen ayaa ciidamo waxa uu ka abaabulay gudaha iyo duleedka magaalada burco wuxuuna ugu talagalay in rabshad iyo dhibaato ay ka abuuraan gudaha magaaladaas sirdoonka somalilan oo si dhow la socday dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ayaana sir rasmiya u qaaday tallaabo ay gebi ahaanba kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale iskudayada kooxahan waxaana ciidamada booliisku ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah caruurtii uu soo qolday ninkan lagu magacaabo u fareen islamarkaana ay soo bandhigi doonaan iyagoo wareysan doona waxa uu ciyaalkan u soo dhiibay hubkadrandooriga u dhacay sidoo kale qoryaha fudud waxaana sir rasmiya uu dalbaday inay weeraraan xarunta saldhiga bileyska ee magaalada burco balse maamulka magaalada burcooka gobolka togdheer iyo sirdoonka somalilan oo gaashanaya ciidanka milatariga iyo booliska ayaa si weyn ula socday dhammaanbaa dhaqdhaqaaqyada kooxaan ugu dambeyna waxaa lagu <muchalegu> guulaystay in si rasmi ah gacanta loogu soo dhigo meeshana laga saaro wax walba oo saameyn ku leh iskudayna u keeni kara dhinacayada kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo magaalada burco iyo weerar ka dhacaa iyadoo ugu dambeyn lasoo afjaray dhibaatadii muddo laga abaabulayay muqdisho turkiga ilaa iyo laas xanood ilaa iyo burco la keenay ayaana waqhti kooban lagu afqabtay laguna soo afjaray dhuuxa wararka amuraha uu idinkuugu talagalayna waa intaasi amaana allah